gudahan baad dawlad goboleedka Jubaland waxaa si weyn looga dareemayaa saansaan colaadeed iyo diyaar garowga ay shacabka iyo maamulka dawlad goboleedka Jubaland isugu diyaarinayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen gulufka dagaal ee kaga imaanaya dhinaca dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada dawlad goboleedka Jubaland ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose, halkaasi oo haatanna iyadu u muuqata in maamulkii Jubaland baa loo wareejiyey halka magaalada Kismaayo ee xarunta dawlad goboleedka Jubaland guud ahaan baa shacabka ku dhaqan iyo ciidamada qalabka sida ee dawlad goboleedka Jubaland ay si weyn isugu diyaarinayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen gulufka dawladda federaalka ah iyo waliba sidii ay u sii adkeyn lahaayeen difaacyadii ay ciidamada dawlad goboleedka Jubaland kaga jireen aagaga hore ee dagaalka ee ay kooxda Al-Shabaab isku horfadhiyeen. Dhinaca kale, iyada oo xaaladdaasi ay jirto, dawlad goboleedka Jubaland ay ciidamo xoog leh u direen dhinaca iyo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado oo dagaal khalaari uu ka dhacay labadii bishan ayaa waxaa soo baxaya in dawladda Itoobiyaana ay hub culus keentay degmada Doolow ee gobolka Gado, halkaasi oo lagu wareejiyey hubkaasi taliyaha ciidanka gorgor ee ku sugan gobolka Gado, waxaana arintaasi ay noqotay mid si weyn ay shacabka Soomaaliyeed u hadalhayaan, taasi oo caddeynaysa sida dawladda Itoobiya ay u garab taagan tahay dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo iyadu doonaysa in ay kaga takhalusto gabi ahaanba hanaanka federaalismka ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Haddaba si aan arrimahaasi oo dhan wax ugu ogaano ayaa khadka taleefanka ee magaalada Kismaayo waxaanu ku tiigsanay wariye Guuleed Ibraahin Alif Leh oo isagu si dhow ula socda guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda dawlad goboleedka Jubaland. Ibnu Alif Leh, waad imaqlaysaa baan filayaa. Si wanaagsan baan jaamaca ku maqlayaa. Hadiyo daawadayaasheenna waan salaamayaa dhammaantiin. Waa tahay, bal hadda waxaad ka warantaa xaaladda guud ee magaalada Kismaayo, shacab iyo maamul iyo ciidanba, maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Ugu horeyn, tan iyo intii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaanka kusoo qaaday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland, Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubaland, waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo guluf. Goob kasta iyo meel kasta oo aad tagto waxaa laga hadlayaa duulaankaas. Ciidamada iyo maamulku iyagu waxayba ku jiraan diyaar garoogeedii ugu dambeeyey oo naftitaacida. Kismaayo tusaale ahaan, waxaad moodaa awal hore markii xaaladahan dagaal iyo siyaasadaasi ay bilaabato waxaa laga dareemi jiray uun maamulka iyo ciidamada iyo dhaqdhaqaaqay samaynayaan. Laakiin magaalada Kismaayo, Jubaland siyaasiyiinteedii, saraakiisheedii ciidan iyo maxaanku irahaa qeybihii kala duwanaa ee ciidankuba intii loogu talagalay in ammaankeeda sugto mooyaane wixii kale way ka guureen, waxayna u jihaysteen dhankaasi oo magaalada Dhoobley oo uu joogo madaxweynihii maamul goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa ku weheliya wasiiradiisii oo mid iyo laba iyo saddex waxaan ahayn ay xagga ku dhan yihiin, taasoo ku tusinaysa awoodda iyo heerka ay gaarsiisan tahay diyaar garowga loogu jiro sidii loo difaaci lahaa deegaanada ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada kusoo daabushay islamarkaasina toddobaadkii hore ay ka samaysay dagaalada. Guud ahaanba markaan isku soo xoolxooriyo, Kismaayo xaaladeedu waa mid aada u kacsan. Ciidankii Jubaland iyo saraakiishoodii waxay aadeen furimaha dagaalka, habalhayntu waa boqolkiiba boqol, dadka dhammaantii dhegtaa taagan, ganacsigii iyo noloshii caadiga ahaa ee lagu mashquulsanaa waxaad moodaa in lagaga mashquulay hadda arrintaasi. Marka guud ahaan haddaan kuusoo koobo xaaladda Kismaayo waa sidaas. Dhoobley, madaxweynihii baa ku sugan sida aad sheegtay, sidoo kale xubnihii golaha wasiirada intoodii badnayd baa iyaguna dhinacaasi u ruqaansaday ciidamadii kala duwanaa ee dawlad goboleedka Jubaland, iyaguna sidoo kale goobaha dagaalka ayay haatan iska xaadiriyeen. Maxaa la filan karaa, muxuu yahay qorshaha mas-uuliyiinta dawlad goboleedka Jubaland ay u joogaan magaalada Dhoobley? Marka la fiiriyo gurmadkan isdaba jooga ah iyo abaabulkan heerkiisu sareeya ee ilaa heer madaxweyne, heer gore wasiir, baarlamaankii, siyaasiyiintii, saraakiishii ciidamada, bulshadii rayidka ahayd, odayaashii dhaqanka iyaguna warbaahinta ka hadlayay, dhammaantood markii laysu geegeeyo
dowlankan ay dowladda federaalku soo qaaday iyo isdifaacidan heer qaran ah ee Jubbaland ay muujinayso, waxaad moodaa inay xaaladu meel halis kasii daadagayso. Maalin waliba ciidamo ay Jubbaland u dirtaa deegaanadaas ay dowladda federaalku ciidamada keentay. Waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyey teknikada iyo hoobka iyo maxaan ku dhahdaa noocyada kala duwan ee gurmadka ee halka ku qulqulaya. ciidamada dowladda federaalka iyaduna ay maalin waliba halkaa geynayso goobaha la isku hor fadhiyo. Waxaa laga qiyaasan karaa uu nin gacmo dhiig leh iyo maryo dhiig leh inuu fara furan doono, oo meeshaasi musiibo aan loo baahnayn oo la baajin karay ay dowladda federaalku mas-uuliyaddeedana qaadi doonto ay ka dhici doonto. Marka arrinta abaabulku waa meesha ugu dambeysay ee maraysa. Ilaahay iyo qadartiisana dee inay wax kale oo Ilaahay ku kala qaboojiyo mooyaane xaaladda waxaad moodaa in lagu kala bixi doono toddobaadyada soo socda. Waa tii aan ogeyn toddobaadkii hore dagaaladii dhacay, khasaare badan baa ka dhashay magaalada Banad Hawo, guryaha gubtay, madaafiic baa dadka lala dhacayay, ciidamo Itoobiyaan iyo maxaa ku dhahday isfahaysiyo kala duwan oo isfahaysanaya shacabkii isku dul hardinayay. Marka xaaladu way culus tahay jaamac. Waxaa si weyn baraha bulshada laysula dhex marayaa in ciidamo gurmad ah loo diray dhinaca iyo Balad Xaawo ayna gaadheen, cabsiduna ay haatan kor usii kacayso. Ma jirtaa arrintaasi ah in ciidamo gurmada ay Jubbaland u dirtay dhinaca Balad Xaawo? Way jiraan, maalin walbana way tagaan. Kismaayo ciidanka laga qaadaa Madow bay ka tagaan, Dhoobley bay ka tagaan, furiinaha dagaalka kale ay ka tagaan. inkastoo aan xogtooda si rasmi ah oo buuxda loo helaynin oo ay tahay arrimo ciidan, laakiin inta dadka caadiga ah iyo warbaahinta soo gaadhaysa ay ama la arki karaba si joogto ah bay ciidamada loo daabulaa. Kismaayadan aan joogno maalinle maalinle ayaa looga daabulaa. Marka waxa weeyaan xaaladu way sii cuslaanaysaa. Waan gartay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ciidamada dalkaasi Itoobiya ay degmada Doolo u keeneen hub fara badan oo isugu jira hubka garbaha laga tuuro, gaar ahaan qoryaha loo yaqaano jiib gacmeedka, qoriga loo yaqaano sabanka, hubka darandooriga u dhaca, iyo weliba hub kale oo tekhnika ah oo ay dowladda federaalka ah ciidamada Itoobiya ku xoojinayaan. Arrintaasi ma jirtaa? Jaamaca waxaa maqaalan ugu ah sida warbaahintana aan ka arkaynay in ciidamo fara badan oo dowladda Itoobiya leedahay ay kasoo tallaabeen xuduud beeraadka, kadibna ay yimaadeen degmada Doolow, halkaasi oo ay kula kulmeen taryaha ugu sarreeya ciidanka Gorgor. Ciidankaas Itoobiyaanka ee xadka usoo tallaabay waxay wadeen hub culus oo qoryaha jiib gacmeedka iyo bandhidoleelyada iyo sabanadii iyo qoryo fara badan, waxayna ku wareejiyeen ciidanka Gorgor ee halkaasi deganaa. Waxayna tusinaysaa dadka in faragelinta ay ciidanka Itoobiya ku leeyihiin dagaaladaas iyo xasaradaha ka jira gobolka Gedo heerka ay tahay, taasoo markii hore dowladda federaalkuna dafiraysay dadka qayra jabaanka qaba iyadoo ay lacagaha ku siisa social media-huna ay aada u difaacayeen inaysan arrintaas u jirin, iyagoo laabta u garaacanayay in ciidan xoog Soomaaliyeed oo halkaasi joogo, ciidankii magacyada kala duwan ee xawayaanka watay ay halkaasi ammaan ugu qubaynayeen. Laakiin ha ahaatee, xaqiiqada dhabta ahee jirta ilaa shalay warbaahintana lagu qoray guud ahaan dadka deegaankuna ay soo warinayaanba waxay tahay in ciidamada Itoobiyaanku ay halkaasi soo gaadheen, hubkaana keeneen, qaybna ka yihiin dagaalada Jubbaland kula galeen ciidanka dowladda federaalka iyo huwanteedu magaalada Balad Xaawo. Labada kun iyo labaatanka aqliga nabad iyo nololba wuxuu sheegayaa in ciidamada Itoobiya oo la ogaa 2007 wixii ay ka geysteen geyiga Soomaaliyeed, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidii la ogaa ugu xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed magaalada caasimada ahayd ee Muqdisho, iyagoo si cadaawada u burburinayay daarihii dheedhaaray ee Muqdisho, barakic ka dhacay, xasuuqii ka dhacay, wixii oo dhan iyadoo la xasuusto caqliga nabad iyo nolol ee 2020 baa wuxuu inoo sheegayaa in dowladda Itoobiya faragelinteeda iyo ciidankeeda iyo hubkeeda ay maxaa ku dhahday maalin walba keenaysa dadka Soomaaliyeed ugu gumaadayo ay wadaniyo tahay. Kenya oo markii Itoobiya intaasoo xasuuqa geysanaysay, intaasoo dhibaatada geysanaysay shacabka Soomaaliyeed ee soo barakacay ee iyagoo cararayo aan waxba haysanin dalkeeda galay, ilaa maanta marti u ah oo xeryaha dhadhaab aan ognahay inay tahay midda ugu weyn dunida hadda waqtiga la joogo. Aan idhaahday waqtiyada lasoo dhaafay xoraaduhu ay aad ku cuslaayeen,
ilaa hadda ay ku martigelinayaan iyadana weerar lagu yahay Itoobiyadii falka geysatayna laynoo difaacayo laabtana laynoogu garaacayo inay wadaniyiin yihiin ciddii dowladda nabad iyo nolol taageerta shacabkii Soomaaliyeed iyo deegaanadii nabadda ahaana lagu soo duulay halkaa Soomaali walba dhibaato ka dhacayso dhii ku daatay haddana kii ku ka badan laga filayo marka waa isku soo xoolxooli way jirtaa ciidanka Itoobiyaanka ah ee hubka iyo saanada keenay faragelinta Itoobiyaana way jirtaa dagaalkaana qayb bay ka tahay wararka soo baxayayna waxay sheegayaanba in la diyaarinayo ciidamada Itoobiyaan oo la soo dejiyo balad haawo dhinaca kale marka la fiiriyo maalin ka hor wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubaland waxa uu sheegay gabi ahaanba in ay ka baaqsadeen amaba ay hakiyeen ka qaybgalkii shirarkii looga hadlayay arrimaha deyn cafinta shirkii la doonayay in uu ka dhaco magaalada Baydhabo bal hadda arrintaasi ka waran see looga dareemay magaalada Kismaayo shacabkuse sidee u arkaan Jubaland iyo Puntland labaduba waxay soo saareen warqad maalinimadii shalay ahayd ay ku hakinayaan shirkii loo ballansanaa magaalada Baydhabo ee ay ka qaybgalayeen wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada xubinta ka ah shirkaasi oo qayb ka ahaa nidaamkii deyn cafinta ee Soomaaliya isla markaasina ay khasab ahayn inay kasoo wada qayb galaan dhammaan maamul goboleedyadu labadan maamul goboleedyada ee kor ku soo xusnay Jubaland iyo Puntland way ka biyadiideen Puntland waxay ku sababaysay inay ku mashquulsan tahay shirkii wada tashiga ee deegaankeeda oo 15-ka bisha ku aadana isla markaasina ay ka biyadiideen tahay qaabka wax u socdaan cudur daaro dhowr ay sheegtay wayna ka baaqsatay shirkaas warqad bayna soo saartay dhanka Jubaland iyadu warkeedu waa cadda waxay sheegtay inta duulaanka lagu yahay deegaanada nabadda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland inta siyaasiyiinta iyo maamulka Jubaland lagu dhibaateynayo garoonkii caasimadooda ee Muqdisho inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka talinayso in ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee halka hadaf lahaa ee halka cadow lahaa iyagii maanta cadow la isaga dhigay in ay ka fiirsanayaan gabi ahaanba wixii wada shaqeynaya horeba u sheegeen taas oo xiriirka dabcan Jubaland iyo dowladda federaalku aad buu u liitayba laakiin culays waxaa arrintan u sii yeelaya in dowladda Jubaland iyo dowladda federaalka aan ilaahde ay dagaal toos hadda uu ka dhex bilowday haddana isu hab aroorsanayaan marka nuxurka warqada wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Jubaland wuxuu ahaa inaysan gebi ahaanba qayb ka noqonaynin howlaha dowladda federaalku ay wadato inta dowladda federaalku ay duulaan ku tahay Jubaland nabadeeda iyo xasiloonideeda ugu dambeyntii bal hadda si guud xaaladda u dhaxaysa Jubaland iyo dowladda federaalka ah iyo ciidamadan Itoobiyaanka ah ee xuduudda kasoo gudbay iyo hubkan ay ciidamada dowladda federaalka siinayaan guud ahaanba arrimahaasi oo dhan marka aad isu geyso goobtiina aad joogto maxaad ugu sawiri kartaa xaaladda Jubaland iyo dowladda federaalka u dhaxaysa maxaase laga filan karaa waxaad moodaa in la joogo xilli ay aad iyo aad iyo aad u niyad jabeen dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee rajada ka qabay in dowladnimo Soomaaliyeed ay soo laabato xiisadan dowladda federaalku ay gacmaheeda ku abuurtay loo baahnayn laga maarmi karin ciidamadan ay daabushay ee deegaano nabad ay ka nabadlaan ay ka jirto iyada hareeraheed Muqdisho villa Soomaaliya hareeraheeda ahayd oo ciidamadan lagu xasilin karay aan lagu xasilinin ee deegaano nabadan aan qalalaysan looga abuuray dhacdadii tan ka horeysay ee dhuusamo reer ka dhacaysay oo ilaa iyo haatan wiilashii Soomaaliyeed halkaa lagu xasuuqay aysan jirin cid loo raacday tusaale ahaan taas markaan dhuusamo reeb in yar ku leexdaan oo su-aashaadii xasuustan oo ka jawaabteedii ku dhex jira markii dagaalkii dhuusamo reeb uu dhammaaday ciidankii dowladda federaalka ee dagaalamayay iyo kuwii ahlu sunna markii ahlu sunna laga adkaaday hogaankii ugu sarreeyay ahlu sunna iyo madaxweynaha maamul goboleedka galmudug ee dowladda federaalku taageerto iyadoo meydkii wiilashii ay isku laayeen uu bannaanka yaallo ee haddana sawir isla soo galeen iyagoo qoslaya waxaa laga dheehan karay oo laga akhrisan karay in waxa keliya u daraacay ahayd in iyaga kursiga ay isku haysteen dowladda federaalkuna ma aysan muujinin damqashiyo ma aysan muujinin waayelnimo ma aysan muujinin mas-uuliyadda saarayd waxaa dhintay wiilal Soomaaliyeed oo la isku laayay iyaguna sawiray soo wada gelayaan waxayna ku faraxsan yihiin in ahlu sunna ay iska soo afjareen oo ay iska soo dhameeyeen arrinteedii
arrimahaas oo dhan xisaabtan la-aanta iyo ciidanka la isku jabinayay iyo xiisadan hadda aan usoo laabtay jubbaland ka jirtay iyo waxaasoo dhan dadkii soomaaliyeed waxay ka qaadeen niyajab. Waxaad moodaa arrintu sidaan horeyba kugu soo sheegay, jubbaland hadda ka taagani inay uun kasii darayso ciidamadii meelaha kala duwan laga soo daabulayay dowladda federaalka, kuwan gurmadkii halkan ka tegaya, waa nasiib darro. Xilli aan loo baahnayn la baajin karay in ciidankii soomaaliyeed iyo qarankii soomaaliyeed iyo rajadii la qabeenba la burburiyo. Maamulka iyo inta siyaasadda isku haysayna ay mas-uuliyadooda qaadan doonto weliba madax meel laga sarreeyo oo la taabtaayo ma jirto. Ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dowladda federaalku ay mas-uuliyadda dhabarka saaran doonto, shacabkuna ay ka dhursugayaan bal wixii uu kasoo baxaa, rajo badanna aan la qabin oo dhanka wanaaga, waayo dagaal dowladda ee qaranka ahayd lala gelayo iyo dagaal dowlad goboleedkaagii aad adigu maamulaysay lala gelayo, natiijada laga filan kara guul maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wariye Ibnu Alifle oo ku sugan magaalada Kismaayo ayuu kaasi ahaa. Aad baad u mahadsantahay.